nin adduunya joogo maxaa aragti kuu laaban? Lama mataanin haddana malaykayna ilaah lama mataani si xabiibi, lama mataani inaa ii dhasho, lama mataani inaan dhal. Assalaamu alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta social media ku xiran, maanta waxaan rabaa inaan idinka jaahil bixiyo arrin beri ahaan dambe social mediaha qabsatay, TikTok iyo Facebook iyo YouTube-ka oo layga been abuurayay dad badanna maxalada community badan inoo soo direeyay. Marka arrintaa ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Horta aniga aydid ahaan adduunka waxaan ku leeyahay laba caruur, waa wiil iyo gabar. Wiilkan waa curadkeyga, gabadhan waa tii haddii dhalatay. Wiilkana dee waa taqaanaan oo YouTube-ka ku jira, wuxuuna joogaa xamar. Marka waxaan rabaa inaan idinkana idii caddeeyo inaan adduunka aan ku leeyahay laba caruur, aysan wax kale aysan jirin. Wiilkan waxaa ii dhalay maxaalada gabar joogto Kaaraan, cunugeygana wuxuu ku nool yahay Kaaraan, hooyadii ayaan haysato. Marka saxaabta been abuurka iyo maxaalada social media oo beri aan noqday meel lagu shaqaysto ama meel business ah, marka dee aan layska been abuurin, aan been layska sheegin. Marka dee asxaabi aan kala xishoodo, aan laga xishoodo, aniga waxaan fahmin, aniga iyo xajiidida yacni aan laga xishoodo. Haddan wax soo dhigi maadaan maxay ahayd muuqaaladeen dada communityda nooga soo diray, hoos nooga soo diray. Marka dee anna inaan ka hadlo ma jecli, ma garatay inaan qof ujoogo, ma jecli inaan maxay ahayto social media aan ka qayli ama la qabsado adduunka ugu necbaa. Marka ana laga xishooda akhyaaray buuqana dejiya wax maxalada caruur aniga inkiraya ama aan dafirayo ma jirto. Nin caruurtiisa dafirina leyhi waxaas noo kadhe oo ka dhamahay sumcad xumadaas. Cunugeygana wuxuu joogaa Kaaraan, ninkii yaqaana yaqaano, gabadheedana waxay joogtaa maxalada Boondheere. Marka inaan waxfaafiyin waxa keena waxa waa been abuurka aa magaalada ku watan ama dad kala dhicinaysa ama wanaagkayga ama maxalada aad ka dhigaysaan inaa ahay nin xun. Marka dee inaga xishooda khaanay mar walba bisbaasaa barisid. Okay, kadamo sorry abaa dhib malahan caadi waaye. Ha isagaa haysta laakiin ma ilaahda shiiyay xitaa ma aragtay ugu yaraan lix sano igin qiyin hal maalin xitaa leelmaha la siiyo maxaa dareemi lahayd idinkii shaqo maanta meel oo ii dhowna ma joogaano oo aa ka doono karo ama aa ka raadsan karo qofs maraykanay wada jiraan maxaa dareemi kartid adiga markii ii sheegay jirkaagii ilmahaagii aa dhashay oo adigaa soo go-ay oo maxaa lahaa waa dane aanan hal maalin xitaa ugu yaraan lix sano intimay ka dhowdahay lix sano hal maalin ka mid ah xitaa inay lahada shii baa la iga diiyay. Nin adduunya joogo maxaa aragti kuu laaban? Lama mataanin haddana malaykayna ilaah lama mataani si xabiibi, lama mataani inaa ii dhasho, lama mataani inaan dhal oon ka bacdi celinno waaye. Hadda hala haysana hal ma celinaa walaalayaal, dadka dhahayo caruurta celi maxaa celinaa walaalayaal, lama mataan maxaa kii ka keenna walaalayaal, nasiib maa siiya walaalayaal. Maxaa ahayto waxaan leeyahay intaan haysana horta allah siiya caruur, inta haysatana waxaan leeyahay maxaa irahdaa allah ka baqa oo yacni beenta iyo khuraafaadka iyo waxaas iyo maaragtay haliska daayo iyo qof biniaadan in lala naftan waxawaaye. Marka dee ana caruurta ilaahay caruurta haddii ilaahay laga baqay waxawaaye aad iyo aad aan u jeclaa. Haddaan runta ka hadlo laba caruur aan leeyahay, labada caruurna adduunka ugu jeclaa waxawaaye waa xaji ka sheekee cidida ilma inkira laga dhamaadodagaya waa father of love ah iga qaleeya marka ya nala sheedi marka sii sababteena qaaliga
هذا ليدي السلام يا وانا بتقني الحمد لله ايه انت ايسو دعيسي ايه انت كلبا هذا الماسكي ايه سحبت هذا المحل هذا سحبت دال وحاني وان كلبنا شبك دقلق السمع ايه مركواك هذا ان شاء الله انا اسكور حيد دون اسكسون غدونا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سحبت قال لي انتو حنا نسافر قبل انت وسعرا حق وسعرا اي قصو شيء جاوبت حقي نوي ان شاء الله مركز نصنو دي لهيرا اي دي سو شيء باشن علي شاريو شارف يو كولي ليدر لان ميوريات ابو مسناكتا اكو تصور هذه ما وصل هسه هذه كجرتي وصل هسه الله يكرمك قطع اولو ام البراء كانو podcast kan wajid inde wa tagna iyo waxyaalaha taleefanka oo shasho kuno keen shirina loo laga soo waca ay ku shar gareelay fuuge ay نا واقفه افه افه نا قعدت دشر خاده واي متيده هذه نعمت قعدت دشر خاده واي متيده لوغداي خرجت وقت اي بح انا جمعت خرجت طلعت دي واقلني لكن انا اللي تمام ادك ودي جيني جوله ولا تجي لا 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 Jano soda wow. I am Sheikh.